iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf siyaasi ah uu ka taagnaa magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Iyo waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, Guule Saalax Barre. Guuleed ayaa sheegay in madaxweynaha talada haya ee gacantiisa ku jira xalka, isla markaana danihiisa gaarka uu doonayo inuu ku fusho doorashooyinka, waxa uu sheegay inuu kusoo hungoobo doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana uu rabo inuu lacago fara badan ku bixiyo Puntland. Waxa uu tilmaamay in isaga oo shan bil mudaxileedkiisa heysu uu doonayo muddo kororsi, taas oo ah wax aan la aqbali karin. Anu waxaan aaminsanahay marar badanna sheegay problemka jiraayay waa damaca madaxweynaha ee muddo kororsiga. Macquul ma tahay shan bilood baa ka hartay xilligii madaxweynaha la doortay in ilaa hadda wasiirada cididu waa fadhiyaa uu ku laaban karaa? Doorasho ma dhacaysaa 8 January? Ma sheegi karaan? Madaxweynuhu 3 sano iyo bar waxaynu dhaqaale haysanay, waxaan resoors haysanay, waxaynu dakhli haysanay, waxaan waqti haysanay dan gaar oo xamara u geliyay wadantiisa gaarka ah. Waa soo waayey tii waddanka. Soorkiibuu dhisi waayey, wixii nagaga xirnaa xukuumaddu noo diiday. Markaan 3 bilood joognay oo dadkii la doortay January baanu sacsilaano, sartu waxay ka quruntay madaxweynuhu inuu kororsaduu rabaa wax allaale, waxa dimuqraadiyad, dastuur, dhaqaale, ciidan maa soo la geeyo 100 tikinikada ahoo madaxweynaha hadda ku wareegsan oo lagu xorayo laascaanood, wax allaale iyo wixii resoors aan lahayn. Waxaan haddana gelinay madaxweynuhu inuu dan gaaro quwato. Halka waxaa markaan ila muuqataa madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, xukuumaddu waa xukuumadda iyadii, wasiir caydiid faqaatilu wuu soo horumariyay, faaslixu waa ka booday aayaddii qur-aanka ahayd. Iskale iyo xushmad bay u baahan tahay. Isaga hoggaan waddanka madaxweynuhu ah, odaygii mas-uulka u ahaa weeye, war inta bahashu gacantaada ku jirto oo khaatumaseeg aysan kugu dhicin madaxweynuhu halkeen, oo waxaan kala deji oo kala furfur, mid kaasoo horjeeda iyo mid ku taabacsan iyo mid ku necab iyo mid ku jecel adaa madaxweynuhu wadaa, halkeena waxaad bahasha dhulka dhig oo xalli. Anu waxaan qabaa inay wax badan soo dhaweynayso. Halka labaad, haduu inta adigu garan waayo simadeeni marjaceyni aynu imaansano. Dhowaan gacan ka hadal ka dhacay magaalada Garoow ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna salka ku hayay dagaalkaasi furista dastuurka Puntland oo aad uga soo horjeedeen mucaaradka maamulkaasi. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay 3 sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.